أمركان أيها كسوة بحي وسيارة دا أمنغا قدها دولاد قبلية قل مدوك كاس أو لغو ممنوعي مرستا ودوين سوغلا عاسمة دا قل مدوك أيضو سمرهاب سيدا ودوين كا البور قنسر لبي دولة إيا العالم رأي هو وكي ماذا لنكا عدوغا أرقي حسدها على الشباب وسيارة دو وحي حسدي إن هولو أمني أي سعودان إلا أمر دبنا الله كيي قاديدك كو إمانا يا يدونا لو عيمي ودوين كلا أو يكسو قليان عاسمة دا قل مدوك أيضو سمرهاب waxa arintaasi ka hadlay warbaahinta la wadaagay wasiirka xigeenka wasaaradda amniga gudaha galmudug mudane Cali Baashi Cabdullaahi Xigal waxa uu xusay in howlo amni xaqiijin ah iyo howlgalo ay ka socdaan wadooyinkaasi loona asteeyay in ay soo maraan wadooyin kale oo loogu talagalay gaadiidleyda soo galaya magaalada Dhuusamareeb waxa uu faray laamaha amniga ka howlgala caasimada galmudug in waajibaadkooda ay gutaan howshaasi maanta wixii ka dambeeyay ay qabtaan sida la socotaan dawladda galmudug waxay dagaal kula jirtaa ururada iyo dadka nabad diidan ee argagixisada ah sida la socotaan waxaan ku hawlanahay oo ku sii jeednaa dagaalkaas oo muddo aanu ku hawlaneen insha Allah ta'ala na rajaynayno inaan soo afjarno dhawaan maanta shirkan jaraa'id oo halkan aan ku qabaneyno waxaan jecelnahay inaan ka soo saarno awaamir la xiriirta amniga wadooyinka kuwaas oo aan jecelnahay inaan ku xaqiijino amniga caasimada ama dhammaan deegaanada ku xeeran aagaga dagaaladu ay ka socdaan sidaas daraadeed laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 17 bisha 2023 wasaaradda amnigu waxay amraysaa in la xiray dhammaan wadooyinka ka yimaada dhanka Koonfur Bari ee caasimada Galmudug ilaa Amar Dambe sida wadada aada ama ka timaada Ceelbuur ee wadada Ceel Cali iyo Gunsar waxa dhamaan la farayaa gaadiidleyda mara wadooyinkaas in ay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda amniga waxa la farayaa hay'adaha amniga ee caasimada u xilsaaran in ay dhaqan geliyaan waajibaadkooda amniga sidoo kale waxaa laga codsanayaa dhammaan bulshada caasimada iyo nawaaxigeeda ama guud ahaan gobolka Galgaduud waxaa laga codsanayaa inay ka qayb noqdaan sugista amniga lana shaqeeyaan hay'adaha amniga wixii ciidamada amniga ee Galmudug kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqan waxaan faraynaa inay ka soo warbixiyaan waxna ka qabtaan cid kasta oo wadooyinka la isla ogol yahay ka hortimaada sidaas daraadeed mar hore iyo mar dambaba laga bilaabo maanta oo aan saxna wasaaradda amniga warqadaas wareegtada ka soo baxday way hirgashay ciidamaduna amar bay u qabaan inay fuliyaan dhinaca kale wasiirka xigeenka ayaa waxa uu ka hadlay howlgalada kooxda Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka tirsan Galmudug sida qabashada Ceeldheer iyo Xarafdheere waxa uuna xusay deegaano iyo degmooyin muhiim ah in hadda ciidamadu ay ku dhow yihiin kuwa oo ah kuwa isgarabsanaya sidaa la socotaan howlgalkii wuxuu marayaa heer gabagaba ah inta badanna nimankii meelaha ay ku jireen oo wax yar oo kooban ahayd waxaan rajaynaynaa inaan soo afjarno dhawaan sida ugu dhaqsiyaha badan waana laga hadli doonaa madaxdii ugu sareysay ee maamulka Galmudug oo madaxweynuhu hoggaaminayo iyo kuwii heer federaal intaba waxay ku maqan yihiin howlgalkaas waxa naga caawinaya howlgalkaas ciidamada federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada sidoo kale ciidamada Soomaaliye siyaasa ee Galmudug waxaan ugu hambalyeynayaa geesinimada ay muujiyeen meelaha ay xoreeyeen iyo sida diyaarka ugu yihiin inay wax ka qabtaan soon afjaraan nimanka nabadiidka ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa deegaano badan oo ka tirsan waxaa laga saaray milishiyaadka argagixisada Al-Shabaab kuwaas oo hadda wajahaya xaaladii ugu cusleed meelo ay ku go'doonsan yihiin la soo sheegayo madaxweynaha Galmudug iyo mas'uuliyiin kale ayaana waxa ay jiraan hadda jiidaha hore ee dagaalka kuwa oo ka hoggaaminaya istaraatiijiyadda iyo howlgalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab Axmed Cabdi Maxamed warbaahinta qaranka Dhuusamareeb.